شكاي نور محمد بالله إذا كمان ما قاعد إنا لله وإنا إليه راجعون بالله نهاي إلهي عسوي الله يده أون حريستو وبكذي أصحاب كذي يقرب ذي إلهي يا أنا جرى سبر إيمان الله نقصيو شتاي وحي هاي قبر فنانة أو هستا أو عيارتا على كمك اللي قاتين هذا كيود بالدقي عيارها كسر لويه بكبد هيد شغل الدولة ده نوح الله قري صدبات كي أول كي دي بالله قري وعلى نهاي وحي ترتمى الدنيا اللي وقفتي وبركة قايب قلي تكي وبري وعبا عيارتي لها أما هيسالها أما مسيش لها وبالله كسو قاضي عالم ككودة كقلي بي هربوت كهيد واقرت حالنا نحيد النفط وشوقي ما يصير لسك شوقي ما يأدو يدي لكن تاريخ ما يكون هيد فنك وعبرية فنك صوماليات وح يكون هيد تاريخ لب إلا وانا واي انت ايسان جيريون كهر ملس عطين حالات دي دا موحا جري حانون سببي جيري دي دا وسود دجي وعنكو الادر لباتنا انشكتوا دوكت هاي هاي وحالك يا باب ايش هاي دقريت بينا ننتقي كريد عن نبو هاي وي حنون سنين واي ذا بوي حنون سنين واقر دونا واجبتي واقر دونا واجبتي حنون واجبتي ميلا انسي اذا بلسو بوغل كريدنا دوتك قار باد دقر كواسر شبه ذا حيد الهي عسو اجلا هون حريستان لنا ماشا ان لتقي كريد او اي دقنيد هالكي وي والله إني وهذا ماشى سعيد وني كرو وعندنا عاهم قلبيت حقيسة حمر قلبيت كيساس حقيسة أي وحللنا بركة بركبود لجماعة اليوم وقت كانوا بين ما الله يدي وحللنا إلى يهون حريستو إلى يهون حريستو سر إيمان الله نقصيو فنانيت الصباحية ذي البروقات عصيدين هنا فنانيت وابر البروقات عصيدين هنا واي كواحد يعني كتر سعيدهم ayay hanaa hidaa ay dhaqan ka ruga tacsiideeyna arurteedi wiil iyo gabar bay lahayd wiilkii gabadheedii baa ruga tacsiideeyna waxa la la meel roo la mariyo diido ka tagtay abwaane maxaan gala wadaagi kartaa marka doorkeedii ay ku lahayd hoobalada qaranka waabari oo in muddo ay ka tirsanayd waxa la kala wadaagi kara dawaanta ku sheego waxan ku yiri waxa ay tartamadii caalamka la galay ee biladaha laga soo qaaday tiyaatarka la keen jiray qablihii doorka muhiimka ah ku lahaabay hormud waa idin waliba waa gasta waana heesi jirtay ayayde faarax jiray hees bay isla qaaday baa jirta ma garatay heesaha binaadiriga ana way ku heesi jirtay hay marka sitay waa qof si weyn looga dhex yaqaano bulshada Soomaaliyeed guud ahaan madaxda ugu sareysay ee dalka ayaa ka tacsiyeeyay geelideeda bal fanka aad ee mashhuur uga ahayd bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda sitay manroogta markay qof waliba indhow kala taagi jiray sitay ayaraheedii magacan sitay manoqto sidee ugu baxay maxaa nagala wadaagi kartaa sitay manoqto waxa ugu baxay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka qof aan ka daali jirin bay ahayd weeyo noog waa taqaana waa nooganahay waa daalanahay weeyo waa gasta marka qof aan ka daali jirin bay ahayd ciyaaraha haa taasi kula baxday waa maxaa marka nagala wadaagi kartaa taariikhdi ay dhalatay inta ay daadeeda ay tahay markaan oo ay geeriyoonayso maxaa xukaysa ما وقت غير تيبا قرانيو كل اللي وحا لغا يابا ان كايتكي غولها مرتدا iyo badaalada kaykii iyo xilligi la qoray iyo daadeedu halka iyo inay in laga heli laha laakiin waxa waa la bilaabay qaysto waxba laga hayaadin laakiin qof yar laakiin ma ahayn qof yar ma ahayn qof weyn bay ahayn waa gartay abwaane si weyn ayaa u taqaana dabcan sitay manoqto hadda waa marxuum oo ifki waa ay ka tagtay qaranka Soomaaliyeed guud ahaan geerida ku timid sitay manoqto maxaa dhigi karnaa oo uga dhigan yahay wallahi wuxuu uga dhigan yahay qof weyn oo tiir ah oo hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka mid ah oo ka baxay ayuu uga dhigan yahay marka waxaan rajaynaynaa anagu xusbaan qabanaynaa waan u tacsiyeynaa aniga iyo Saciid Xarawo ilaahay jalaadii horeysada ka waraabiyo Saciid wuxuu ii sheegay ayada iyo faygeysay islaan la dhigi jiray oo dhibaatay
in afgooya laga doonay ma garatay waa gartay marka waxay ahayd qof aad iyo aad muhiim ugu ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka muhiim ugu ahayd ilaahay uu naxariisto waay intaas oo balaad kale nahay insha Allah taala waay waa ku soo wada dhibanaya waan xusayna hadaan kulan baan u qaban doonaa hadii aan nahay waa bari ilaahay idinki halkaan waa idinka yeeri doonaa dad badan baan ka hadli doonaa taariikhdeeda insha Allah waay ugu dambeyn hadii abaan xog a ka heeso aaska marxuumada halkee ayaa la rajaynayaa in lagu aaso goorme ayaa sala filaya wallahi billahi hadda kuma dhigi karo meeshaas lagu aasaya laakiin waa la ogaan doonaa insha Allah taala wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega